waxa laga yaabaa inaad kelmad xun oo aad ku hadashay in dhibaato ay ka dhacdo oo umad ay ku baabado oo ay ku barakacdo oo dhiig ku daato ay noqoto dhibaato aan dabaqabasho aan lahayn. Marka la leeyahay qur-aankaa sheegay dad waaweyn baa inaan isdilno oon dhiigga daadinno oon islayno, qur-aankaabay noo sheegay bay odhanayaan. Oo maanta aad maqlaysa waxaa la leeyahay dadka qaarkood ay ku dhawaaqayaan dir iyo daarood, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Mafaatiixda iyo furaha sharka dadka ah ee sharka fura khayrkana xira ayaa maanta aad iyo aad u badan. إلهي سبحانه وتعالى وحول إليه وقولوا للناس حسنا. إلهي وحول واحد ضدك كتر عذان كلمة ونعكسن أراه ونعكسن وير ونعكسن ضدك كلها. آية داسيس جود وحي إلهي سبحانه وتعالى إنه جوا نينا يا هذا الكونعكسن يا وير ونعكسن هدي قف قول الله لا يا قف مسلمة يا هدي الله لا يا قال لا بضبا بني آدم كا إن هذا الوناكسن لغوي رعضه وردقان كا قفك مسلم كي أولي أخلاق دا وناكسن قفك مسلم كي لي أي وحوي إن هذا الوناكسن أو كصابحه ورسولك صلى الله عليه وسلم والكلمة الطيبة صدقة كلمة دا وناكسن وصدق النبي صلى الله عليه وسلم كلمة دا وناكسن قفك كصابحي سي وصدقوي ولا ليال وحي السلام كي إنه قد دي إنه قفك كلمة أو نوفر سنة وسكهر له وأفكاي بنانا وسكهر له يسقون إن كلمة ده أوفر سنة أما يسكف ضيت سنة وعيمي كأدي هذا بدن وبريان بريان ضمة أدي أد ضدك أي أين أنا أبي ألينين كلمة ده هيكو الله يان كلمة ده هيكو الله يان إولي بدتك مسؤولين تجارها أن ضدك أضيع ده عقاشة سلادين تا ضدك ريرة هرجوجة كلمه انا اينن مرنبه اين ميزامين بين بدن او كميده اي كو ادليان كلمه اي كو ادليان waxaa laga yaabaa in dhibaato badani ay ka timaado dagaalada maanta een dhacaaya kelmada dad ay ku hadleen bay dhibaatadaas ay salka ku haysa oo dhibaatada keentay gaar ahaan dhibta maanta ka jirta een bariga ka jirta waxa isku dhibaataysan laba reer oo walaal ah oo jaar ah een oo diwadaag ah oo abti iyo ina abti ah wada ah iyo habaryar ee muxuu ahaa een ee isku ah iyo abti isku wada ah iyo isku dhibaateysan waxaan leenahay een ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado oo dadka een dhaqanka wadayaasha dhaqanka ee reeraha hor jooga ee u talinaya reeraha u talinaya waxa ay ku hadlayaan iyo kelmadaha ay ku hadlayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqeen waan aad iyo aad waxa weeyaan aan u dhiirigelinaynaa oo aan u mahadcelinaynaa inta samaha ka talinaysa odayada labada dhinacba ku dhawaaqday xabad joojinta ku dhawaaqday dadku inay nabad ku wada noolaadaan ku dhawaaqday deris wanaag inay ku wada joogaan ku dhawaaqay inta ka talinaysa samaha waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo oo labada dhinacba oo ka hadlay muxuu ahaa إن نبض لغوة نولاد و نبض لغوة دغمو كهذا شيء وعن لنا أي وحوة نكسن بي سميين إنت كلنا وحن لنا هاي إلهي سبحانه وتعالى كبقى وعن لغي يابا إن أد كلمت حن أو أدكو هذا شيء إن دباتا يكدعه ومضى يكو باباده ويكو بركعده ودي كو داته وإن أي نقطه دباته أن دبقبشة أن لهين ماشا يكدعه كلمت أدكو هذا شيء أدكو دون أي مركا inaad reerkiinna magac aad u soo hayso ama adigoo doonaya in lagu yidhaahdo oday hebel ama suldaan hebel waa haliyey waa geesi waxa weeyaan waa hoggaan wanaagsan in lagu yidhaahdo adoo raadinaya inaad jahannamo ku hoobato oo jahannamo kelmadda aad ku gasho ayaa suurtagala waayo nabigeennu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam wa ina alcabda la yatakallamu bilkalima min sakhad illah laa yulqii laha baalan يهوي بها في نار جهنم وعلى لقى يا بقفك إنه كوه لك كلمت كلمة داسنا ونوع بيلين وفي رسم بكلمة دنا ربط على هذا هي آية هاي كان يس هي ربط هذا الضمبة أو إسكوا هذا لك كلمة دنا يعني إسقى أما ما قع كره هذه نية أما الدنيا كره هذه نية أما سك على أو فضت أو جه هذا لي إنه كلمة داكو الله كلمة داسنا إلى عرق لينيس أو جهنم كوه أبطأ
ayaa laga yaabay jahannama in kelmaddaasi marka ay ku hoobiso keligaabaad ilaahay sortaagi maalinta qiyaame reerku kulama socdaan maalintaas reerkii maalinta qiyaama kuma garab socdaan wax alla waxay ku qabanayaana male qof kastiba ilaahay buu sortaagi doonaa maalinta qiyaame marka ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado wuxuu rasuulku yidhi sallallahu calayhi wasalam bal xadiidkan dhegaysta inna min annaasi mafaatiixa lilkhayr maqaaliiqa lishar maqaaliiqa lishar wa inna min annaasi mafaatiixa lisharri maqaaliiqa lilkhayr wuxuu nabigu yidhi sallallahu calayhi wasalam dadka waxaa ka mid ah mafaatiixa lilkhayr kuwa khayrka fura kuwa khayrka fura oo furaha khayrka ah ayaa dadka ka mid ah buu nabigu yidhi sallallahu calayhi wasalam kuwa khayrkay furaan waa samakatalis samakatalis weeye waa nabadoon dhibta iyo balaayada waa ka hortaga weeye khayrkay furaan ummadda wanaagay faraan xumahay ka reebaan ummadda isku duubnaanteeda ay ka shaqeeyaan wanaageeda ayay iyo horumarka ummadda ayay u taagan yihiin waa mafaatiixa lilkhayr khayrkay furaan khayrka ayay furaan maqaaliiqa lishar sharkana way xidhaan buu nabigu yidhi sallallahu calayhi wasalam sharkana way xidhaan oo way qofilaan khayrkana way furaan sharkana way xidhaan buu nabigu yidhi sallallahu calayhi wasalam wa inna min annaasi mafaatiixa lishar maqaaliiqa lilkhayr dadka waxaa ka mid a buu nabigu yidhi sallallahu calayhi wasalam kuwa sharka fura sharka ayay furaan waa furaha sharka weeye khayrkana way xidhaan buu nabigu yidhi sallallahu calayhi wasalam waxay u shaqaynayaan si cagsi ah ayay u shaqaynayaan marka wanaagga laga sheekeeyo ummadda khayrka iyo wanaagga lagu waaniyo iyagu sharka durmaanka sharka ayay garacayaan dhib bay doonayaan dhiig bay rabaan balaayo iyo baas inay dalka iyo dadkaba ka dhex alkumaan oo ka aloosaan ayaa iyaga ugu baxdaa iyaga baraka iyo wanaaga ugu jiraa sharka ayuu ugu jiraa waa dadka ku caana maala balaayada iyo baaska ku caana maala wey dadkaasi khayrka khayrka ayay xidhaan sharkana way furayaan waa furay sharka dadka maanta sharka fura ayaa badan mafaatiixda iyo furaha sharka dadka ah ee sharka fura khayrkana xidha ayaa maanta aad iyo aad u badan waa dadka aad loogu sacbiyo mar allaaliya marka sharka iyo dhibaatada ay ku dhawaaqaan in badan baa sacabada u tumaya in badan baa markaa ayaa ku dhiirigelinaya sharka ku dhiirigelinaya kaa sharka furaya iyo ka sharka ku dhiirigelinaya labaduba waa isku dembi wuxuu nabigu yidhi sallallahu calayhi wasalam fatuubaa liman jacala allaahu mafaatiixa alkhayri fii yadih waxaa liibaanay buu nabigu yidhi sallallahu calayhi wasalam qofka mafaatiixda khayrka ilaahay gacantiisa uu yeelay oo furaha khayrka haya fatuubaa liman jacala allaahu mafaatiixa alkhayri fii yadih kaas baa liibaanay buu nabigu yidhi sallallahu calayhi wasalam furaha khayrka qofka ilaahay gacantiisa dhigay ee khayrka fura sharkana xidha kaabaa liibaanay wuxuu nabigu yidhi sallallahu calayhi wasalam waxa halaagsamay wa waylun liman jacala allaahu mafaatiixa sharri fii yadih waxa hoogay oo guuldaraystay oo adduun iyo aakharaba ku dulloobay qofka furaha sharka ah oo furihii sharka gacanta ku haysta oo sharwadeenkaa waa dadka sharwadeenkaa weeye waa kuwa afkudhiiglaha afkudhiigli iyo gacan ku dhiigla jira waa kuwa afkudhiiglaha oo haddana ku darsaday inay gacan ku dhiigla noqdaan marka sharka laga aloosa afka oo reeraha la ysku diro oo la yidhaahdo muxuu ahaa waxaan reer hebel hala baabi'iyo iyo waxa la midka ah oo hubkii la iibiyo oo wixii loo baahnaayo dhan dhalinyartii iyo dadkii ee reemiyiga ahaa ee jaarka ahaa la ysku kiciyo wuxuu noqonayaa haddana gacan ku dhiiglu noqonayaa waana afku dhiigle waana gacan ku dhiigle waa aad iyo aad u badan dadka afku dhiiglayaasha ah afka ku dhiig afka dhiigga ku leh oo ilkahooda dhiiggu uu ka daayo ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo war miyaanan dhimanaynin oonan ilaahay hortagaynin ilaahay moonaynan xisaabin doonin war goorma ayaa dad walaalo ah oo soomaali ah oo wada dhashay goormaa la yidhi janna lagu galaya ma ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado ilaahay maan laga baqaynin marka laleeyahay qur-aankaa sheegay dad waaweyn baa inaan isdilno oon dhiigga daadinno oon islayno
quraan kaabay noo sheegay bay oranayaan markaas bay qaar wadaadada kamidina waxa laga yaaba inay ku taageeraan ba nabiga sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri la yazal al mu'minu fi fasahati min dini ma lam yusib daman haraman qofka muslimki ka tagi maayo inuu waasa xaga diinta kaga sugnado ma lam yusib daman haraman inta una ku dhicin dhig haraana hadii uu qofku dhig haraana ku dhaco cireeri buu galaya adduunyadana cireeri buu ku galaya aakhirana maalinta qiyaame kii uu dhiiggiisa daadiyey ayaa maalinta qiyaame xaynka haysta oo dhinaca haysta markaas la odhanaya yaa rabbi lima safaka dami muxuu yaa rabbi muxuu daadiyey dhiiggayga maxaan galay buu leeyay maxaan galay markaasuu dhinaca ku haystaa ayaa kaa furfuraya marka masuldaankii baa kaa furfuraya macaaqilkii baa kaa furfuraya ma kii kale siyaasiga ee dabka iyo dabka ku geliyey ayaa kaa furfuraya cidda kaa furfuraysa waayo xaynkuu ku haystaa dhinacuu ku haystaa markaas baa wuxuu leeyahay yaa rabbi muxuu dhiigga ugu daadiyey maxaan galay ayuu leeyahay isagoo dhiiggii uu ka burqanayo oo dhiiggii ka daadanayo ayuu dhinaca ku haysanaya walaalayaal maxkamad cadaalada maxkamaddii cadaalada ahayd ayayna sugaysa ee rabbigii khaaliq ahaa garsoorka uu ka ahaa ilaahay baa garsoorka ah ilaahay baa garsoore ka ah ilaahay baa laysar taagi doonaa maalinta qiyaame marka waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala ha laga baqo oo waxa weeyaan qolo kastiba meesheeda iyo degaankeedii ay deganayd ha ku ekaato ilaahay subxaanahu watacaala ha ka baqdo xadgudubka wax wanaagsan maaha qolana qolada kale inay ku xadgudubto maaha dadkeeda iyo dalkeeda iyo degaankeeda inay ku xadgudubto maaha ilaahay subxaanahu watacaala halaga baqo qola hadday qolo kale ku xadgudubto dadka in fayow oo maankeeda iyo miyirkeeda u dhan yahay ummadda kale laga waayi maayo ha tusaan oo ay idhaahdaan waru eega wala nagu xadgudbay marka cidda xadgudbaysa marka ha la qabto dadku dhinaca ka maraan wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatilu latii tabgi xataa tafiia ila amri illah ilaahay baa arrinkay noo bayaamiyey ilaahay wuxuu leeyahay hadday laba kooxood oo muslimiinta ka midihi hadday isdilaan wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu waajibkayna saareen waa maxay faaslixuu baynahuma marka koowaad dhexdooda islaaxiya isku keena heshiisiiya wixii dhibahee dhex maray u kala qaada saas buu rabbi leeyahay subxaanahu watacaala faaslixuu baynahumaa dadkii alla isku keeno waraawe dadkii islaaxa ka tali lahaa miyaa la kala raacayaa dadka markaas baa waxaa la leeyahay reer inaa soo galaan kuwan kale inaa soo galaan warboogtu intay tahay baa lagu daweeyey yaa lagu daayaa dhibtu intay tahay ayaa lagu daweeyey yaa lagu daayaa lagu daweeyaa laakiin marka la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel asoo kala raacaan maxay noqonaysaa marka saw jaahiliyadii maaha jaahiliyadii qabla alislaam islaamku au tirtiro u baabi'iyey baa maanta loo baaqayaa ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala fain bagad ixdaahuma cala alukhraa markaad dhex gashaan oo aada islaaxisaan oo aada wixii dhibahee dhex maray aad u kala qaadaan hadday qolo qolo ku xadgudubto qolo kale qolo hadday xadgudubto oo ay heshiiskii ka baxdo mar ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala taa dhinaca laga maro oo ha la qabto oo xaqaha lagu soo dabaalo xaqaha lagu soo dabaalo ilaa intaay soo noqonayso oo khaladkeeda ay garowsanayso oo garteeda ay akhrisanayso ha la soo celiyo xataa tafiica ilaa amriillah sidaas weeye laakiin ayaa dhex noqonaya marka la kala raaco oo maanta aad maqlayso waxaa la leeyahay dadka qaarkood ay ku dhawaaqayaan dir iyo daarood laa xawla walaa quwata ilaa billah war dhibtu inta ay tahay laba reer oo degaana oo wada dhashay oo isku ood oo isku degaana maxaa keenay in la yidhaahdo dir iyo daarood in la yidhaha dir iyo daarood in la yidhaha waa wax aad iyo aad u khariban weyn waa jaahiliyadii nabigeennu sallallahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay dacuuhaa fainaha muntina war baasha iska daaya qabyaaladda waa qurun waa wax uraysa weeye baaba iyo baraka iyo burbur ayaa ka dhalanaya dadkaa isku waayaya waxa weeyaan dhib diineed iyo mid diineed iyo mid adduunyee labadaba wadataa nabigu sallallahu calayhi wasalam uu ka digay wuxuu yihi dacuuhaa fainahaa muntina waxaa kaloo rasuulka sallallahu calayhi wasalam uu yihi laysa mina naga mid maaha buu nabigu sallallahu calayhi wasalam manhajkayga iyo dariiqadayda kuma taagno qofka ku baaqa calaa casabiya qofka ku baaqa yaa reer hebelaa yidhaahda yaa reer hebelay waan aakhiradeennaan dhowranno oon ilaahay ka cabsanno oo aan kitaabkii qur-aanka iyo sunnada usoo laabanno
oo hadee la marmo dadku ay marmaan oo wax dhex maraan de quraanka ay nagu filan iyo sunnada nabiga sallallahu alayhi wasallam fa in tanaazatum fi shay'in farudduhu ila allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir ilaahi wuxuu leeyahay hadaan marantaan oo wax isku qabataan kitaabka quraanka iyo sunnada oo salaata kaaba nagu filan manhajkii baa ina dhex yaala kitaabkii quraanka quraanka ayaa ina dhex yaalo hadlaya sunnadii nabiga alayhi salaatu wasalaam baa taala wartana lagu kala baxo tana lagu kala baxo oo qocida qaldan markaa khaladkeeda ha loo sheego cidii khaldan ha loo sheego waxaanan leeyahay culimaduna dowrkooda islaaxa iyo dhexgalka dadka iyo in si cadaalada dadka wax loogu sheego oo garsoor ah oo cidnaana dhinac la saarin waxa weyn waajibka culimaduna ha gudato oon ilaahay subxaanahu watacaala aan ka cabsanno.